لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحاك سو قد بنينا عشر كي بغل يلي حدانات تفسير كقرآن كريم كا عشر كي نوحو كب الله بنايا آيات طبانية أفراد سورة هود عشر كي نيهور دمات كيسا إلهي وحو النبي عليه الصلاة والسلام كيري نبيغا الله وحا دعي كارتا وحي اللقو وحي يوداي قاب كاميدا انا ربتد انا اسكاد دايديد اخرس كيدانا قلبيغا قولا عرير يوم ايوه محايا لاي قالا دي ايا وحي لايهين ما كايد لقو سو دجيو اما ما راك تايعيد او مرغاتي كاعدا وحا ان ويدين انو ارو ما يسمى تمادو مركا الهي سبحانه وتعالى نبيغا وحو كيرا ادقو وحا تهي مد ديگايا انقا ايانا مسول كاهو ابال مرينة انه adiga tabliiqa iyo gaarsiinta ku dul saaran ayadan hadda aan galeyna ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu noo sheegaya gaalada been abuurkoodii iyo xujadii lagu baabeeyay ee ay ka jawaabi waayeen ilaahay wuxuu leeyahay am yaquluna ma waxay leeyihiin yaani bal yaquluna waxay leeyihiin gaaladii iftaraahu quraanka wuu been abuurtay nabi maxamed aa been abuurto hadal asagu uu la yimid weeye ay leeyihiin uu been abuurto hadal asagu uu samaystay weeye ayay leeyihiin ilaahay wuxuu yiri xujadaas si loo baabiiyo qul waxaa ku tiraa xabiibka maxamedahow fa'tuu la imaada bicashri suwarin suurado oo toban ah la imaada suwartaasoo midlihii qur-aankoo kale ah suwartaasoo muftarayaatin la been abuurtay haddii nebi maxamed uu qur-aankan agtiisa ka samaystay nebi maxamed waa carab idinkuna carabaa tihiin fusaxaa tihiin hadalka noocyadiisaoo dhan gabaygiisa iyo balaaqadiisa iyo sarfigiisa fasaaxadiisa wixiisoo dhan waa taqaanaan toban suuradood keliya la imaada awalna suuradaa lasoo yiri qur-aankoo dhanna waa la yiri falyatuu bixadiidin midlihi inkaanu saadiqiin marka la imaada keena marka maadaama aysan la imaan karin hal suurad ama laba suurad ama toban suuro ama maaragtay qur-aankoo dhan hadda been abuur ma ahan hadduu been abuur yahoo nebi maxamed samaystay ayaguna inay carabi lamida keensadaan ahayd haa xujadaas waa ku oganta marka fa'tuu la kaalaya keena bicashri suwarin midli toban suuradood oo qur-aankoo kale ah oo xagga balaaqada iyo xagga fasaaxada iyo xagga icjaaska iyo macnahan iyo nadmigiisan iyo qaabkiisan kula mida la imaado oo la been abuurto idinku samaysateen keen maxaa yeele carab oo fusaxa ah oo anigoo kale ahaa tihiin saas ku dheh waayahay weliba wadcuu u yeera man istatactum ciddii aad awoodiin min duuni illaahi ilaahay ka sokay u yeerta in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo qur-aanku uu yahay cid wax la been abuurtay macaa asnaamtiinii iyo shurakadiinii iyo ciddii aad awoodin u yeero haydan caawiyeen haydan garab siiyeen la imaada asagoo kale wadcuu u yeera man istadactum cidda awoodinna u yeerto oo asnaamtiiya min duuni illaahi ilaahay ka sokay u yeerto ilaahay keyrkiisa wixii ahaa oo caabudayseen u yeerto haydan caawiyeen shurakadiinna u yeerto haddaad run sheegaysaan qur-aanku inuu been abuuriya in kuntum saadiqiin ilaahay marka wuxuu leeyahay mar hadday loo jawaabi waayo waa tan fa in lam yastajiibuu haddii aysan ajiibin kuwaas loo yeero asnaamta ahi haddaysan aqbalin lakum idinka gaalada ah haddaysan idin ajiibin asnaamtan aa ilaahyada ka dhigateen oo caawimaadda ka dalbaysaan oo aad baryaysaan oo caabudaysaan hadday idin ajiibi waayaan na caawiya markaad tidhaahdaan waa nalahaystaa hadday idin ajiibi waayaan faclamuu ogaada annamaa unzila qur-aanka in lasoo dejiyey bicilmi illaahi ilaahay cilmigiisa waxyigiisa ogaalkiisa in lagu soo dejiyo qur-aankani waxyi yahay
ee nabi maxamed uu sala iman ogaada maxay ila asnaamtiya idin ajibi weysay adinkii ayaga iskaashada waxba waa la iman weysan ma ahan kalaam bani aadam ma ahan hadal been abuura waa kalaamkii ilaahay ee waxyi lagu soo dejiyey fa ilam yastajibu haddii ay idin ajiibi waan waxa u yeerateen oo asnaamtiinii shurakadiinii lakum adinka hadday ajiibi waan faclamu ogaada gaaladii annamaa unzila qur'aanka in la soo dejiyey bicilmi illaahi ilaahay ogaalkiisa iyo waxyigiisa lagu soo dejiyey ama multabisan bicilmi illaahi asagoo cilmiga ilaahay ku dheehano waxyi weeye been abuur maa nebi maxamed ma la imaan ilaahay baa soo dejiyey wa anhu shaniye laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudana ma jiro xaqahi ilaa huwa alla ma ahan allahaas keligiis ayaa alla ah asaga ayaana qur-aankan soo dejiyey calaa rasuulihina kusoo dejiyey ee fahal antum adinku muslimuuna kuwa hogaansamaya ma tihin macnaha fa aslimuu hogaansama wey war islaama mar haddii sanamyaashii adinku alla imaan weydeen aad ogaateen inuu qur-aankan kalaamkii yahay alle aada ogaateen inuu alle xaggiisa laga soo dejiyey aada ogaateen inaad caajisteen aada ogaateen nebi maxamed inuusan la imaan allaha xaqaana alla keligiis u yahay islaama ilaahay wuxuu sheegaya marka gaalada iyo ciddii waddadeeda raacdaba oo adduunye kaliya ujeedkeedu yahay in adduunyada la siinayo man kaana qofkii ahaada yuriidu inuu rabo alxayaata noloshii adduunyaa dhaweed adduunyadan qofkii uu yahayba fikirkiisa iyo meesha u dambaysa u socdaa adduunyada qofkay tahay iyo wasiinatahaa quruxdeeda gurigiisa calooshiisa labadiisa af intaas qofka u nool ee aan aakhiro kala danka lahayn nuwafi waan oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum acmaashoodan u oofinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda oo waxa weeye waxa ay qabteen hadday sadaqo la baxeen hadday qaraabo xiriiriyeen adduunyada loogu bedelayaho arsaaqda loogu sii kordhinaya wax ilaahay agtiisa ay ku kaydsadeen oo bangiga alla ay ku kaydsadeen oo ku seyfgareysteen ma jirto maxaa yeelay bangigaas ilaahay marka wax lagu seyfgareysanayo waxaa shardiya iimaan ha shuruudda la isweydiinayo iimaana kamid a marka adduunyadooda loogu beegaya gaaladu marka waxa ay qabtaan adduunyadan dhexdeeda wanaaga waa la siinaya laakiin inta ay gaalada yihiin adduunka lagu siinaya laakiin aakhira waxba uma yaallaan waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa-an manthuura ilaahay uu leeyahay waxay la yimaadeen oo camala waxaan ka dhigaynaa eber maalinka qiyaama ilaahay marka wuxuu leeyahay man kaana qofkii ahada yuriidu inuu doonayo alxayaata noloshii adduunyaa dhaweed iyo wasiinataha quruxdeeda nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum acmaashoodan u oofinaynaa fiiha adduunyada dhexdeedan u oofinaynaaho yacni waxa ay sameeyeen oo wanaaga adduunyada loogu sarifaya qaraabo xiriiriskii sadaqadii wixii kale ay sameeyeen mucaawanaadkii kulli adduunyada loogu bedelaya wahum ayagana fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna lagamana nusqaaminayo waxa weeye waxoodii waa loo bedelaya waana ciddii ilaahay uu doono adduunyada haddee qofkii adduunye raba adduunyada la siiya haddii ilaahay uu doono iyo intii alla uu doono xoog cid wax kuleh ma jirto man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa-u liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura ilaahay uu leeyahy adduunyada dhexdeeda lagama nusqaaminayo waa la siinaya waxoodi ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii laysa lahum ayaga uusan u ahaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda ila annaaru naar waxaan ahayn ma leh aakhira miya adduunyada markii waxooda loo beego aakhira wax ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirta nimankaas naar baa ka horeysa janno ma leh adduunyada waxoodii horey u qaateen waxabita waxaana baaba-ay oo buray maa sanacuu waxa ay sameeyeen ayaa buray fiiha naarta dhexdeeda ayuu ku buray oo naarta dhexdee fiiha aakhira dheh fiiha aakhira dhexdeeda ayuu buro waxay adduunyada kusoo samaysteen wax thawaab iyo ajaraya ajara kama helayaan haa aakhira dhexdeeda wuu ku buro waxaas adduunyada dhexdeeda lagu siiyey haa nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha adduunyada dhexda lagu siiyey marka aakhiro waxabita maa sanacuu waa hormarsadeen hor u cuna dib uma cuno wa baatilun waxaana baadil ohon waxba ka jiraan ahayn maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan adduunyada waxay shaqo qaba jireen oo dhan
aakhira eber weeye. ilaah agtiisa waxba uma yaallaan, ninkii wixiisa kaydkii shaqo qarashkiisa cunaahay. aan waxba kaydsan, hadhow ma wuxuu leeyahay bangiga ma wax igu jiraan, waxba kuma shuban. xagga alle marka bangiga alle waxba kumaysa shuban, baadil wey waxba kama jiraan. ulaa'ika kuwaasi alladiina, waa kuwii laysa lahum, ayaga uusan u ahaanin fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, ila annaaru, naar waxa ahayn maleh. waxa bida, waxaana buray, maa sanacuu, waxay sameeyeen, ayaa buray, fiiha aakhira dhexdeedu ku buray. wa baadilum, waxaana baadilhum, waxba ka jirin, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, inay sameynayaanna, aakhira baadilu noqonaya hoo, qof waxba aan soo qabanayn lamid noqonaya, bal waa lagu ciqaabaya. markii ilaahay noo sheegay kuwii xuxumaa ciqaabka loola dhaqmayo, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaya dadkii u wanaagsanaa, afaman kaana, qof ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeed, oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka haatay, qof xujo cad oo allah xaggiis ka timid haysto, qur-aankii haysta, oo wayatluuhu, ruuxaasna uu raacayo, ama bayinadii oo wixii caddaaya uu raacayo qur-aankiiya, shaahidun, mid markhaati ihi uu raacayo, oo minhu alla xaggiisa ka yimid. wa min qablihi, walxaal min qablihi, shaahidkaas hortiisana uu ahaaday kitaabu muuse, nebi muuse kitaabkiisii uu raacayo. imaaman xaalu yahay kii imaama kitaabka nebi muuse, wa raxmatan xaalu yahay kii naxariisa. ulaa'ika kuwaas yu'minuuna, way rumaynayaan bihi kitaabkii. waman yakfur, qofkii ku kufriya bihi kitaabkii oo min alaxzaabi, ku isbahaystay ah, fannaaru, naartiya mawciduhu, ballantiisa ah. falaa taku ha ahaani xabiibka maxamedahu fii miryatin, shaki dhexdiis, minhu alla xaggiisa, ama minhu qur-aanka laga shakiyo, inahu qur-aanka alxaqu, xaq weey, oo min rabbika, rabbiga xaggiis ka ahaaday. walaakina akhtaru annaasi, dadka intooda badan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. ilaahay subxaanahu wa tacaalaa halkan wuxuu noogu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kale ee xujada cad haysta ahi oo muuminiinta ahi miyay la siman yihiin dadka xujada haysta. marka ilaahay wuxuu leeyahay afaman kaana calaa bayinatin, qof haysta xujo cad oo min rabbihi, rabbigiis ka haatay, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama muuminiinta. xujada cadina waa qur-aankii. marka afaman kaana, qof ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeed ahaaday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka timid, xujadaas cadna xag alla ay ka timid, oo wayatluuhu, qur-aankana uu raacayo, ama mankiina waa dhihi kartaa, mankiina uu raacaya, shaahidun, mid maraga. mankaasi waa nabigaan nidi calayhi salaatu wasalaam, waxaana raacaya markhaati, shaahidkaasoo minhu qur-aanka xaggiisa ka yimid, ama minhu alla xaggiisa ka yimid. shaahida raacayo masalan baciddii xujada cad ku sugnayd nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, shaahidka raacayaahina waa malaku jibriil oo u rumaynaya. malaku jibriil oo u rumaynaya waa leeraha. waxaa kaloo shaahidka leeraahdaa oo minhu qur-aanka xaggiisa ka yimidna waa leeraha shaahidun minhu, mucjizaadkii qur-aanka, mucjizaada raacaya oo u rumaynaya. marka wayatluuhu, mankiina waa leeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama wayatluuhu, qur-aankii waxaa raacaya shaahidun, mid oo u markhaati kacayo minhu, qur-aanka xaggiisa ka yimid oo mucjizaadkiisii. ama wayatluuhu, mankii waxaa raacaya shaahidun, mid u markhaati kacayo minhu, alla xaggiisa ka yimid oo malaku jibriile oo markhaati kacaya. qofkii sidaasihi, walxaal min qablihi, qur-aanka hortiisa ama shaahidkan hortiisa, labada waa leeraahe, hortiisana kitaabu muuse uu raacayo, nabi muuse kitaabkiisii uu raacayo, imaam oo tawraada, imaaman xaalu yahay kii imaam ah, yacni mid lagu daysado kitaabka nabi muuse, wa raxmatan xaalu yahay kii naxariisa, dadkii raacay u naxariisa. marka qofka noocaasihi, afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, soo wad, kaman laysa kadalik aa ku jirta, jawaabtu waa saas. qof aan sidaas ahayn miyuu la mid yahay qofkaan xujo cad u haysta xag alla ka timid, markhaatiya la socdo malaku jibriila, waxa weeye nebi muuse kitaabkiisiya sidoo kale u markhaati kacaya, qofka intaasoo daliil haystahay, kaman laysa kadalika, qof aan sidaas ahayn miyuu la mid yahay? jawaabtu waa maya.
jawaabta ma isaa intaas ku dhamaato marka marka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam xujacad u haystaa qur-aankiiya waxaa raacaya malaku jibriil oo u marqaati kacaya ama qur-aanka mucjizaadkiisa u marqaati kacaya waxaa usii marqaati kacaya kitaabkii nabi muuse ee raxmadda iyo hoggaanka ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka nimankii laga soo sheekeeyey ee qur-aanku waa been abuur yiri ee xaqa ka indhaha la'aa kuwaas miyuu lamid noqon karaa maya labada qolo haddaba waa la sii kala sheegoo ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas oo dadka qur-aankii saa u rumaysan ee nebiga ah markaas nebiga la weynaynayo amaahana mu'miniintiiya yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka ay rumaysanayan qur-aankay rumaynayaan iyo xaqnimadkiisa waman yakfur qofkii ku kufriya bihi qur-aanka oo beeniya oo min alaxzaabi kuwii isbahaystay ah gaaladii isbahaysatay ah ilaahay marka wuxuu leeyay kuwaas annagaa ka argoosanaynee gaaladoo dhan ah fannaaru naartii ayaa mawciduhu ballantiisa ah jahannamo ayaa ballantiisa ah wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin halkaasaa lagu sugaya kow xabiibka ilaahay la hadlayo falaa taku ha ahaanin xabiibka maxamedahu fii miryatin shaki dhexdiisa ahaanin min qur-aanka xaggiisana ha ka ahaanin nebigaa lala hadlayaa laakiin ummaddiisa loo jeeda innahu qur-aanki alxaqu xaq weeye oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaaday qur-aanku waa xaq xagga rabbi ka yimid walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badan laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo ahlu maka laga hadlayaa ahlu maka intooda badan ma rumaynayaan ama maaragtay sidooda dadka intooda badan ma rumaynayaane wax yaraa rumeeya qur-aanka oo muslimku markii loo eego ummadda kale haddaba waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 99% inay naarta gelayaan ay yihiin waxaan qur-aanka iyo diinta rumaysnayn waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala allaahi alla korkiisa kadiiban been ku abuurtay war dad alla ku been abuurtay oo shariik u nisbeeyo yiri ilaah kalaa jira ama walad u nisbeeyey yaa ka dulmi badan waxaa soo gelaya nasaaradii oo nabi ciise ilaahay u nisbaysay waxaa soo gelayay yahuuddii oo cusayr u nisbaysay waxaa soo gelaya mushrikiintii carabtoo banaatullaahi tiri malaa'igtii waxaasoo dhan soo gelayaan cid ka dulmi badan ma jirto ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa la bandhigayaa calaa rabbihim rabbigooda ayaa loo bandhigayaa ilaahay loo bandhigayaa maalinka qiyaamo maalinka qiyaamo ayaa alla lasoo hor joojinaya wayaquulu lashhaadu kuwii marqaatiga ahaana waxay leeyihiin oo malaa'igtiiya ama khalaa'iqdii kaloo marqaati kacaysaa waxay leeyihiin oo ay ku leeyihiin rususha u marqaati kacaya oo tabliiqa uga marqaati kacaya gaaladana beeninta uga marqaati kacaya waxay leeyihiin haa ulaa'i kuwaani alladiina waa kuwii kadabuu beeniyey calaa rabbihim rabbigood beeniyey ay leeyihin malaa'igtiiya waxay caddaynayaan in ambiyadu risaalada gaarsiiyeen gaaladuna ay beeniyeen ay caddaynayaan wayaquulu lashhaadu kuwii marqaatiga ah marka malaa'igtii baa leedahay ama makhluuqaadkii kaleo u marqaati kacaya ambiyada waxay leeyihin kuwii marqaatiga ahaa haa ulaa'i kuwan oo gaalada ah kuwan gaalada ahi alladiina waa kuwii kadabuu beeniyey calaa rabbihim rabbigooda korkiisa beeniyey alaa lacnatu llaahi ilaahay lacnadiisu iyo naxariis ka fogayntiisu cala aldaalimiina daalimiinta oo gaalada korkeeda ha ahaato mushrikiintii lacnada allah ku dhacdo naxariista allah ka fogay oo laleeyah alladiina kuwaas daalimiintu kuwaasoo yasudduuna hor istaagaya dadka ka hor istaagaya can sabiilillaahi alladiina daalimiintaasoo yasudduuna hor istaagaya alladiina daalimiintaasoo yasudduuna ka hor istaagaya can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ka hor istaagaya daalimiintu dadkii ka hor istaagayaan alladiina daalimiintaasoo yasudduuna ka hor istaagaya dadkii can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ka hor istaagaya oo diintii xaqa aheyd ayay dadka ka hor istaagaya waddadii alle islaamka ahayd ayay dadka ka hor istaagayaan wayabquunahaa
waxayna raadinayaan waddadii alle la raadinayaan, wayabquunahaa waddadii alle ayay la dalbayaan oo la doonayaan, ciwajan qalooc, ama ciwajan xaalay tahay tii qalloocsan, mucwajatan mid la qalloociyay. Waddadii alle waxay la doonayaan inay qalloocato, macnaha diinka islaamku inuu noqdo diin aan xaq ahayn, ee aan lagu dhaqmin, ee aan la raacin, ee aan sax ahayn ayay doonayaan, dadkana waa ka hor istaagayaan. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiradii ayay hum ayagu kaafiruuna ku kufrinayaan, aakhiradii ku kufrinayaan. Oo nimanka waxaa u keenay waxaas inay sameeyaan waa gaalnimadka aakhiradii ay beeninayaan. Maxaa yeelay haddaysa aakhirada beeni lahayn, ay ogyihiin in la isu soo bixinayo, inta la dhinta la isu soo bixinayo, la isxisaabayo, la isjaazaynayo, waxbay la kala hari lahayn. Laakiin aakhiro dhan ayse aaminsaneyn, mar hadday dhintaan in aan la soo bixinayn ayay aaminsanyihin. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiradii ay hum ayuu kaafiruuna ku kufrinayaan. Ulaa'ika kuwaas ilaahay wuxuu leeyahay lam yakuunuu maysa ahayn, mucjiziina kuwa caajis gelinaya maysa ahayn, fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku caajis gelinaya ma ahano, yacni kuwa baxsa kara, mucjiziina kuwa baxsa kara ma ahaanin, fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku baxsa karo ilaahay kama fakanayaan, nimankaasi ma ahaanin niman ilaahay ka baxsa kara oo xeelad kastay adeegsadaan kama faka karaan. Ilaahay waa qabanayaa, waa ay dhimanayaan, waa la ciqaabayaa, waa la soo bixinayaa, kama baxsanayaan. Kuwa fakar kara ma aha oo baxsa kara oo alla caajis geli kara, fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa kaana lahum ayagana ma ahaanin min duunillaahi ilaahay ka sokay, min awliyaa kuwa oo la xiriira oo u hiliyo saaxiibo ah oo u gurmada oo maaragtay difaaca ma haystaan. Naartii cid ka difaacdaysa helayn, cid madax furasho ka dhiibtaysa helayn, cid ka ergeysaysan helayn, maaragtay wax laga aqbalaya maba jirtaba maalinkaas. Wamaa kaana lahum ayagana ma ahaanin min duunillaahi ilaahay ka sokay, min awliyaa dad oo la xiriira oo ansaaraho cadaabka alla ka manciya oo u hiliya ma helayaan. Yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga alcadaabu cadaabkii, cadaabkaa loo jibaaraya, cadaab fara badan oo dheeraada ayaa la saaraya. Sababtuna maxay tahay cadaabka loogu laalaabaya? ilaahay wuxuu leeyay maa kaanuu maysa ahayn yastatiicuuna kuwa awooda assamca maqalkii, wamaa kaanuu mana aysa ahayn yubsiruuna kuwa arka. Oo waxa weeye maqal maysa awoodinoo xaqa ma aysa maqleyn, ayagoo dhagale ayay dhagahoodii ku intifaacsan waayeenoo xaqa u isticmaali waayeen. Haddana ayagoo indhalaho wax arkaya ayay araggoodii isticmaali waayeen oo xaqii ku arki waayeen. Marka maadaama maqal iyo arag la siiyey labadiiba xaqii ay u isticmaali waayeen, waa la cadaabayaa, cadaabkana waa loo jibaarayaa. Ilaahay ulaa'ika kuwaas alladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafyaalkooda khasaaray, sida maalkoodii iyo wuxoodii u khasaarayaan ayay naftoodana u khasaareenoo naftoodii maalinka cadaabo, maalinka qiyaamo, cadaabu jahannama ka horeysa. Wadalla waxaana ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxa ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaan, asnaamtii ay lahaayeen iyo wixii shirigyaalka ilaah la wadaajinayeen oo lahaayeen waa noo shafeeci doonaan ayaa ka lumay maalinkaas, mana helayaan. Wayba inkirayaan maa kaanuu iyaana yacbuduuna ilayhin, annagana maba ayse caabudayn, maba aana ogeyn, in kunnaa can cibaadatikum la gaafiliin ilayhin. Marka asnaamtii waxba u tari mayso, waxay been abuuranayaan lahayn asnaamtaana haysanaa ayagaa noo shafeeci doona, maalinkaas waa ka lumay oo ka baaba'ayaan. Wadalla waxaa lumo baaba'ay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaan. Laa jarama waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah annahum ayagu fil aakhirati aakhirada dhexdeeda hum ayagu al akhsaruuna kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin. Waxaa dhab ah oo aan shaki ku jirin gaaladu aakhiro maalinka qiyaamo cidda ugu khasaarada badan inay tahay, kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin. Allahu akbar, maxaa la cadaabtiya ka horeysa. Ina aladiina kuwii, markii ilaahay gaaladii saa usoo sheegay dadkii fiicfiicnaa ilaahay sheegaya, ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo muminiinta ah oo wacmiluu sameeyey asaalixaati acmaasha waa wanaagsan sameeyey, acmaasha waa wanaagsan adduunyada ku sameeyey, oo wa akhbatuu khushuuceen oo khuduuceen oo hoggaansameen oo isu jilciyeen, ilaa rabbihim rabbigood u hoggaansameen, kuwa rabbigood u khuduucay
oo rabbigood u laabtay oo rabbigood isu jilciyey wa akhbatuu oo khushuuceenoo oo jilcaanoo u hoggaansameen ilaa rabbihim rabbigood ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati jannadii dadkeedii weeye hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaan jannaday ku raaxaysan doonaan kuwaas waa kuwa fiicnaa ilaahay marka kuwii gaalada ahaa iyo kuwii muuminiinta ahaa markii uu noo soo wada sheegay ayuu tusaale guudoo isku xiran naga siinaya ilaahay wuxuu leeyahy mathalulfariiqayni labadii koox tilmaantoodu kal acmaa qof indhala ay la mid yihiin iyo wal asami qof dhagala iyo wal basiiri qof arkaya iyo wal samiic qof maqlaya labada qola haddaan idiin sheegu yiri ilaahay tilmaan guud idinka wada siiyo waxa weeye qof wax arkaya ee qof aan indhalana lahayn dhagana lahayn iyo qof indhe iyo dhaga qaba ay la kala mid yihiin marka qof indhe iyo dhaga midna aan lahayn wax ma maqla waxna ma arka soo maaha xaqii ma arkaan mana maqlaan naartaa lagu guraya markaas maadaama adduunyadii xaqii ka indha beeleen ka arag beeleen kuwaana indhe iyo dhaga ay xaqa ku aqbalaanay leeyihin ku arkaanay leeyihiin waana aqbaleen jannada ayay dadkeedii noqonayaan maadaama ilaahay amarkiisi yeeleen mathalulfariiqayni labada koox tilmaantoodu kal oo kooxdii muuminiinta ahayd iyo gaaladii laga hadlaya kal acmaa mid indhala iyo wal asami mid malqalla iyo wal basiiri mid arag arkaya iyo wal maxaa soo niray kal acmaa mid arag la oo indhala iyo wal asami mid maqalla iyo wal basiiri mid arkaya iyo wal samici mid maqlayay la mid yihiin macnaha mid indhala-aan iyo dhagala-aan isku darsaday iyo mid indha iyo dhaga isku darsaday la kala mid yihiin hal yastawiyaani miyay siman yihiin mathalan tusaale ahaan ma siman yihiin tusaale in loo soo qaato noocaas yacnii tusaale ahaan haddii laidinkugu sheegay miyay siman yihiin dadkaas jawaabtu waa la afalaa tadakaruun afalaa tadakaruun miyaadnan waansamayn ay ilahay leh war miyaadna waansamayno afalaa tadakaruun miyaadna waansamayn oo amarka la qaadanayn oo baadilka ka harayn oo dhegihiina iyo indhihiina aadnan ku fakarayno xaqa ku fahmayn halkan waxaan ka gelaynaa qisooyinka ambiyada qisadii nebigii ugu horreeyey nebi nuux abulbashar athani ayaa casharkeena dambe ka bilaabi doonaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu